ساكا حيلو هراء أيها كولان بلانين وحا وكولح مري هوتيل ماسور اي مغالا دا بربرا مدحدا مرمالكا وحياه كلا دوون اي دكدا مغالا دا بربرا ايو سراكيل كسعوتي شركدا دي بي وول الى فيلو يو دوانتا اني لوريكتو مامولكا دكدا وين اي مغالا دا بربرا كولان كان ايا البابادو وحناين او اي صحفدو دبادة كاهيد ساعده كدب ايا كولان كاسي دمادي مركي اي كاسو بحينا مدحدا سي وحياه كلا دوون ايا نوح كوي ديني كولان كاسي وحاو كوساب سنا wada hadalkaygu wali ma dhawaa haye marka khair baan ku rajaynayna waxaan ku wada hadlaysin waxaan ku wada hadlayna kontaraadada la wada gali doono waxay qaban doonto inaan iyaga iyo anaga aan cidno dhaxeyn doonino Soomaali nagu dhex jiraan u jiri koonin waxaan ku wada hadlay shirkada DB World sidaan u wada shaqeyn lahayn murugmaalka digada ka shaqeeya marka waanu isfahamnay waxna waanu harsan yihiin waraaqada waanu la soo dhiibay aanu ka soo jawaabayno oo shaqada yar ku saabsan marka sharciyada markii koowaad kulan la qaataan ba waa markii koowaad aanu kulan la qaadanay waxay 12 uur baan qabnay oo dikidii ka shaqeeyo bareefada tabeetan waxaanu isu rognay imika shirkado liisamo iyo qabaano ula shaqeyno waana hordhac oo maalintii horeysay maantaana bilaabanay waxaan la balameen inuu heshiiskaas noo socdo oo noo soo gabagabo 30 bisha March ayaan in agreement kala saxeyna aanu heshiisku nahay horta waa markii koobaad ee aan la galay ma kashay sida lagu sheegay waraaqay noo dhibeen waxaan kontaraadna wada galeynaa kontaraadka ayaa filasha soo buuxiya waa la soo qaadanay waan noo eegaynaa waxay ay noo keenaan kontaraadka markaan waxaan weydiinay inay qoraal noo keenaan aan akhrino een waa laga marmaan min sharci yaqaan inay joogaan oo markaan kontaraadka galeyno ay halkaan aan soo waafajino waxaan dhisay anagu waxaan dadkii wadanka u dhashay dadkii wadanka u dhashay ayagu ugu yimaadeen ayaanu nahay maadaama aan dadka nahay anagu wax baqaayiga kama qabno waxa ayaga waan doonaynaa shaqadeedu waanu ka adagnay waanu qabsanaynaa wax dulmiyeen ka yelmin waxda salfadooranka gudoomiyahooda oo la yiraahdo Ciise Cali-Hangoole ayaa isagu si adag uga hadlay in heshiisada ay xilligan doonayso shirkadda DP World inay degdeg contract ula gasho waxyaha si kala duwan ee murugmaalka degdegga magaalada Berbera in aanay suuragelinin ilaa la siiyo xaq iyo xuquuq wixii hore ay ku lahaayeen degdegga weyn ee magaalada Berbera shuruudihii maanaan dhamayn waynoo socotaa heshiiska aanu gelinay oo marka contract ayna tusaan ayaan ku heshiinaa iyadoo cidno dhaxaysan ku balanay waxa kale oo aan u sii sheegnay hore ugu sheegnay in aanu u sheegayna dawladda deyn u sheegayna dawladda oo wasiiradii hore ee bergii hore noo yimeen aanu kula shiray madaxtooyada haamaha ku dhow ayno aanu intay u dhiibnay waraaqaha ayaga iyo wixii aan uga baahnay kuwaas oo ahaa saddex nooc oo kala dhaa marka qaybta aan ka mas'uulka ahay aan u soo noqdo qayb waxa ay dikada aanu dhisnay cusub oo aan lacagteedii doonay maadaama ay dhulkii wareejiyeen qaybna waxa ay lacagtii hore aan dikada aanu sii jiray dikada xoog nagaga qaaday weli wasiiradii jawaab noomay soo celin qaybina waxa ay qayb xaq ah oo aan berigan dikada kulka hore ka madax bannaanay aanu kimeriga gaarka aanu hayn aan ku wareegina heshiiskii aan la galay qofku xaq ah u leeyahay qof kasta oo ka mid ah shaqaalaha isbitaalka ka mid ah u leeyahay oo bil xaq iyo bal fasaxa taana waxaan ka sugnay laakiin wasiiradu waxay u haystaan in cal xor xor la bedelo cal xor markii la bedelo wixina ay halkaa ku dhamaadeen iyada waxaan ka sugnay dib oo waxaan kula heshiinay heshiiska hore aan wasiirada ka sugnay inuu helmo inaan shaqada qabanba laakiin wax yaro fudud bay u haystaan oo ay u haystaan inuu cal xor xor waxan kalidii wado dad cal xor dhaaw iska tagaan inaan u dhamaaday laakiin muu dhamaane anagu waan doonaa xaq waan doonaa lacagta aan qamaan waan doonaa ilaa meel lagu tiiriyana shaqada ma bilaabayna war kuba la dhiibo video ugu dambeyntiina maray ku xigeenka degdegga weyn ee magaalada Berbera Abdi Cabdillaahi Xasan Mataan oo soo kulankaasi ka qayb galay ayaa saxaafadda ugu waramay waxa uu daaranaa kulankaasi sida awoodeed saaka halkan ay ku kulmeen waxay ka wada hadleen qaabka ay u wada shaqeynayaan waxba iskama bedelayaan hadii Ilaahay ka dhigo heshiis baa ay la gelayaan maaha DP World ee waxa ay laga codsaday in qolo waliba ay shaqaalaheeda iyo liiska shaqaalaheeda ay keento insha Allahu ta'ala dadna contract baa la gelayaa shaqadana kowda maad sidoodii bay u wadanayaan isagoo ducda kalena maray Cabdi Cabdillaahi ka hadlay shaqaale dhawaanta la sheegay in laga reebay liiska DP World soo dejisay horta waxaa jirta dad anagu liis baanu dhiibnay liiskaasi markaa 840 buu ahaa waxa uu markaasi liiskii dad baa markaa laga reebay runtii ama aan ku jirin ma tirada ma wada hubo waanu liis garayna waxaan ku dhiibnay noo kaalaya
حفيزك مجموعة شقالها أما برسونال كعيال اللي يسكرين عيا هشيزك سومالي لان يو دي بي والد عيقا الشي يعني يو ماريها إمك أحمد يوسف درين هورتيد لقالي وحوها كوبية صدن كي مي وحي كهري إن مجموعها إبين هولك كتري إن لقاته وياسين شام علي تلفشنك عالمي قاي بلش تيفي مغالي حبيت بربراء.